moodaye baad ma siciiday inaad tahay siyaasiyad waxaad sheegtay oo aad tidhi Faysal Cali Waraabe waa kiroole qolbo qol ka kireeya kulmiye aad baan wax maahay Faysal waa nin madaxa waa nin u kilaysan danta Soomaalida ilaahay baana u kireeyey isagaana u huray naftiisa waa Soomaaliland darbiyuura ma u kiraysnaanayo Faysal oo looma kiraysan karo laakiin adiga ay ku kiraysatay Soomaaliya annagu Soomaaliland darbaan nahay Soomaaliland wixii dhismaheega iyo horumarkeega waanu kala shaqaynaynaa xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye iyo xisbiga u cudnaa waa laba xisbi qaran waanu jawaabinaa aad baan soo ugu xumahay inaad adigu mar walba caadaysato aflagaadada madaxda oo aad la soo fadhiisato TV-ga waxaan ku odhan lahaa gabadh baa tahay sodob baa tahay Soomaalilandar baa tahay ka fogow aflagaadada Soomaalilandarka midda kale waxaad ka fogaataa mutacallimad baa tahay tacliintu waa inay kaa reebtaa aflagaadada.